السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا نو أرتواك السلامة سلام كدب كلب كي واحد سوق هذا تقيبتي مختار ربوبة إيدو اللي ما كنا مي ما تقصوا قلت أكاسات قدر درت أصحاب تعذيب براها بالشدات صادت مختار محد كلب كي السوق هذا لما يسترى أو وضع دل أو سيدي أنو هاد لاي وردن أه مع الارج با يقو كعصنا يوان قفع هاي مع قفع هاي وطا يحوذي حاجو سود قوي حاو كين ويد براه بلشدو سود قوي هادان سوكو إري مقتار روبا ويو يما هاد صلاة وعلا ما شبابا كيبا شربضا محاد يوسا شواب ويدا كي شربضا جزاك الله غير واضح له لما ضوضه وحاشر بضن ننك اللي جداه مختار روبه وحاشر بضن أنا أكو شيء قاياد دي محوكو شر بضن يا هاي دي ويدي هذا اللي قابرته ويدي هذا اللي قابرته وحاوكو شر بضن يا ما هاد صلاة شباب بارهي داد بعدين طي الحمد لله أسقو له بنان تاقنا مكرفون هاي ستوهد بسينو بيستاقه هي الله بارك لكن مختار ديا كانت نادي كوتشره هذا نكون صدري هوتيل شامو مركو بابي المي يا ارضي دي وين كو هذا ينا مكو صدر هذا ماشي مكو صدقه حد كو تاغرت قبيل بعد كو تاغرت يا قبيل بعد كو تاغرت نع على غبي قبيل بعد كو تا ما تصرح عندنا قبيل بعد كو فوقينيسه وي هي بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يال يمروي دع لدى ادونك مال والبؤات كجوكتان مختار روه قبيل باكو تاجر تي ما تسالاتنا قبيل باكو فوجيسي فرين ونكسن باتي مادي او كالي برلمان كفدرال كصوماليا ايان مانتا ديرد ساري دونا دي الهي اوكرا لي نقضو قضب كاسا اوغو وين لكن وحانكور مرينا magaalada muqdisho iyo puntland halay walaalayaal live ma idin kugu sheegnay madaxweynaha jamhuuriyadu mudane xasan sheekh maxmuud in uu doonayo inuu u dhoofo puntland si uu uga qayb galo xafladda furitaanka garacad war ma dhoofay sheegade ma qastiina maantay ma qabsaday حرق اللوغة جراي دكا داسي قراعات شاقة دي سو إذن ما شاقين مدحوين حسن شيخ محمود سفر كاسي مدو توقعي شلع لغاية لي لكن بريوتن كحطا وحو يري قروة أن كسو دقو كدب قروة أن اسكر راعنو سعيد دانيو و أن تقنو قراعات وان لغا دي دي وان لغا دي دي waa laga diiday saahibow dekadaas furitaankayga hadda u socotid dekada aan isugu iimaana layiri garoon bay leedahay kasoo dago laakiin puntland ayaan kasoo dagayna ee garow aan kasoo dagaaya danta garow aad ka leedahay oo kala sheeg war xasan sheekh maxamuud saakay garow ma ka dagay mise garacadu toos uga dagay waa loo diiday garow uu rabay garacad nafsadeeda sababtu u tuugay ka qayb galkeeda garow inuu gaaro haday u suuroobi waydana isla garacad inuu shaqo ka qabto shaqadaas maxay tahay garacad farmaajo ku xumeyna iyo marka laga yimaado ya danta uu kale yahay damujidid ay wataanan hada idin sheegan dekadaasi garacad dad ganacsato ah ayaa horta maal gashaday xataa qaar baraha bulshada ka hadlaya ku jira oo wadaada ah dekadaasi hadda ka hor sacad iyo nimanka la yiraahdo cumar maxamuud ama majeerteen way isku qabsadeen murankoodii waa uu dheereeyey xasan sheekh maxamuud marka siyaasadiisa waxa weeye meeshaasi bugta inay ka bilaabato garow ay gasho markaasi kadib siciidani meesha laga qaado
waa isku qataaristi aan idiin sheegahay. Xasan markuu dan leeyahay wuu kuu seexseexanayaa, sagaal qof oo isku dhex jirta waay, ama run u qaado ama been u qaado. Xasan Sheekh Maxamuud garaacad inuu isku soo sawiro ilintaa uga timaaday danuuna kaleeyahay. Maalin aan maanta ahayn ayaadna ogaan doontaan. Weliba garaacad kaliya maahan, garowana inuu ka dego xasan shire abgaal iyo qolyahaasna inuu la kulmuu doonaayo uu qaso. Hadda ma fahmaysaa? Sidaasuu u safray xasan Sheekh Maxamuud ee laakiin waddaniyo jacayl iyo ummad Soomaaliyeed deked furatay horumarkeeda maan isku qataaridu waay. Believe or not, rumayso ama ha rumaysanin, qodobkaasi kuma dheeraanayo, waqtigaygu waa ciriiri. Waxaan rabaa inaan u gudubno maamul goboleedka keliya ee meeshaasi yimaaday Soomaaliyeed, Abdicasiis lafta gareen waay. Mid kaloo yimaaday ma jiro, deni oo marti loo ahaa marka laga reebo. Qodobkaasi waan isla fahamnay. Isla furitaanka garaacad nimankan la leeyahay maylan aayad baa ugu sugnaatay, oo dadka cashuurta laga qaado dowladnimada ay ku socotana ugu badan. Somaliland dekadeedu way shaqaynaysaa, Puntland dekadeeda hadda way shaqaynayaan. Hobyo waa tii Farmaajo uu furay iyo ninkale qoorqoor, waa la ogaa. Maxaa adiga dibka u dhigay adoonan aniga ii dardaar warin? Maxaa adiga dibka u dhigay raxaweynow? Aawo dekadahaaga, aawo badahaaga, waxa la isku dilayana waa dekadaha. Dekadaha inaad furatidaana la diidan yahay si aad cagahaaga isugu taagtid. Caga isku taagistu ma ahan ciidan kaliya inaad samaysatid, ciidan iyo dekad. Ciidankan tirada badan xaggee rabtaa inaad ka biishta dhowdi? Ma cashuur bay dhaba laga qaaday iyo waddadaasi maayafuulka? Intaas kaliya miyaa macnay rabtaa inaad ku maaraysid ciidankan ka badan bay dhaba inta degan? Dekad baa lagu maareeyaa. Marka hadalkaygu waxaan ku soo koobayaa suugaantii Soomaaliyeed ee ahayd, waxba adoon ii dardaar warin oo aadana dhihin macalinka lugayow qadiyadda ka hadal. Ani waan u hadlaa tan Soomaalina, waan u hadlaa, waana idinla hadalnay, wax idin dhiman male. Laakiin maxnihi dooradu ama digaagu rawqooyga doorada cayna way u yaqaanaan, baalal way leedahay, baadad way leedahay, laakiin xujay la biibi weyday. Adaa dadka u badane, adaana u dhaqaalo badan, maanta adaa u dhul weyne, u dhul barwaaqo badan, wabiyada yaa ku fadhidaaye, maxaa adiga dibka u dhigay? Dekadaaga aw, aawe marka, aawe Kismaayo, aawe Baraawe. Taasi waa xujo hortaalla qowmiyadda Maylan, adinka keliyaa dambeeya. Now degdegna dekada inaa u furataan waa ku qasbantihiin. Qodobkaasi waan ka gudbayaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo wax yar raalli ahaada, wax yar dul ii yeesha, wax yar ii dulqaata. Way raalli ahaada, wax yar ya raalli ahaada. Waxaan rabaa marka inaan u galo baarlamaanka Soomaaliya, laakiin baarlamaanka Soomaaliya intaan u gelin, maanta hadalhaynta ugu badan ayaa baraha bulshada ka socota. Wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta Cabaas Siraaji u dhashay Maylan, dablihii dilay baa la dilay, maxaa idinka maa ka hadashaan? Annaga warbaahinta SMC-a dilka dable caydiid oo cayr habar gidira la sheegay maanta kama hadlayno. Hadda korna waa kuu sheegay, hadda kor su-aal baa iweydiiseen ee ah Ikraan Tahliil way dhimatay baa laleeyahay, ama nin baa qaba ama way guursatay, ustaadow maa ka hadashid? Maalin aan maanta ahayn ayaan ka hadlaynaa, ayaan dhaaniga not today, laakiin maalin aan maanta ahayn aan ka hadlaynaa. Markii dambena waa ka hadalnay, way nooshahay iyo way dhimatay, markaas maynan dhihin, laakiin markii ugu dambeysay meydkeeda in frinjeer lagu hayay caddaynay. Marka hadda maantay
afkaygay macnihii anoona adoona waxba ka qaadin. Cabaasiraaji ninkii dilay ma la dilay, maa ka hadashaan annaga ma ka hadlayna maanta. Saasaana kaga gudbaynaa qodobkaas. Idinku daala garoonka baraha bulshada uu furan yahay, garoonka baraha bulshada waa u furan yahay, markaa soo daashaan ya macnihii aad waa la dilay, lama dilin, garay ahayd, gar maahan, macnihii madaxweyne xasan uu mahadsan yahay, ma mahadsana, liban yarow uu mahadsan yahay. Liban yarow nin Maylan u dhashay waayo wuxuu ku mahadsan yahay xukunka uu riday. Ma la dilay, haa okay, maalin kalena annaga life uga hadlaynaa. Qodobkaasi halkaasaan kaga gudbi aniga waayaay. Waxaan rabaa inaan u gudbo, waxaan rabaa inaan u gudbo. Hadda waa sida kama hadla ani maanta, waxbaa ii qabyo ah. Idinku markaa soo daashaan maxkamadda ugu dambaysaan nahay heber gidir, abgaal, raxaweyn, hawiye, Maylan, daarood, dir, markaa soo daashaan the last yaan qaadanayna annaga. Horta marka hore idinka soo daalay energiga tirada badana idinku jira. Nin baa wuxuu yiri malaga maanta maf iyo maf waa, ayuu yiri malaga maanta maf iyo maf waa, ayuu yiri aniye madiino iyo moonka dameer mowlowna mooti. Malaga waxba ma reebaye isaga marka moonka u daran ma ogtahay macnihii dameerka gaadiid fiican waay. Moonka waxaa la dameerka oo qoryaha lagu rarta, marka isaga waxaa u daran islaantiisi, isaga nafsadiisi, islaantiisi iyo macnihii moonka dameeraad ee xaabada uu kusoo gurto iyo biyaha yar uu kusoo qaato. Malaga maanta maf iyo maf waa, ayuu yiri aniye madiina iyo moonka dameer mowlowna mooti. Hadda ma fahmaysaa? Marka dilkan degdega ah maalin kalaan ka hadli doonaa. Baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya maanta fariinaan u diraynaa. Baarlamaanka Soomaaliya maanta fariinaan u diraynaa. Aadan madooba ugu weyn yahay baarlamaanka. Waxaa laga shaqaynayaa in la kala diro muddo 6 bilood ugu yaraan. Lacagaa la dhiibayaa kadibna mushaar looma hayo in la yiraahdo baarlaman. Mushaar looma hayo dalka dagaal buu galay in la yiraahdo. Qorshahaasaa socda. Aadan madoobow arintaasi ama fududayso ama ha fududaysanin, shaqadeeda hadday socotaa. Muun miya Somaali Axmed muun ha malaga maanta muxuu yiri maf iyo muf waay aniyo, muxuu yiri aniye madiina iyo muunka dameer mowlowna mooti. Saasay ahayd waaya, waa sax, waa isaxdeen. Marka isku soo wada duub aadan madoobow ama dibadda wareeg ama dalka wareeg, baarlamaanka Soomaaliya waxaa la rabaa dalka dagaal uu galay in la yiraahdo haddana laaluush la sii siiyo, laaluushkaasna kay ku dhiman lahaayeen wey. Mar haddii marsha loo la soo rogo aadanow adaa lagu cuni rabaa. Haddaa ma kuu sheega aniga baarlamaankana qaybo badan oo ka tirsan oo weliba qolyihii farmaajo la shaqaynayay lagu tuhmaayo iyagana seefta ayaa dul saaran iyo wixii soo raaca. Marka intaasaan sheegaynaa aadan madoobow wax ma mooganid, baarlamaanow wax ma mooganidiin. Xasan Sheekh Maxamuud isku qataaris buu u tegay meeshaas, waarikowna weerar baa lagu yahay, isagoo weerar lagu yahay idaacadda. Hadda waxa uu ka leeyahay wariyaashow barobagandada naga yareeya wariyaasha dhibuu ku qabaa isaga. Shaahaygaa sheegaysaan, waxaad sheegaysaan socodkaygii anoo geel oo kale u socda,
هذا ما فهميسه مركه واريكه اسغنا ورباهينتي قارن او دودي قارن او كدبايه وانكاسي غداي غعله انت لا جاي لا يدغخ بور شيخ كلا عدوي مصطفى عقدر واريكه وبس او عاد بل واخ كدي اديك مركه دكداسي والله اسكو اركاي وزيرك غاشان دغه دولته كينيا ادم برادو عالي او غربكا ويليام روتو نو سو دغاي مصطفى عقدر واد او جيدين meel la isku wareystay way xasan meeshaas laga marabo oo ismaqiiqay danta uu kale yahayna waa la yaqaan waxaan rabaa codad inaan idin si daayo oo dad fara badan ay noo soo direen codadkaas aan deeyneyna marka soo aalamintaysan markaas kadib ayaan anagu ma arkaysay macnahi idin kala dhaxbixi doonaa abaasiraaji waa la dilay in lama dilin mahad salaad beejkiisi waa u dambiyay maanta sida na loo sheegay Facebook-ga marka arrimahaasi maalin kale aan ka sheekaysan doonaa arimacallinka lugeeya malaa'ig ma waxa yeeta arimacallinka lugeeya yaa waa yaa yaa kan caadi ma aha yaa walax ka ku darsan yaa kan caadi ma aha waa soo caay والله الله سن عادي هم بالي وحوس عادي هم معلم يا هذا هذا فكا سقرعد فكا قرعد فدي ادغي واسكا مس واخ كرا او شي انسان كرا او شي لا مار ورني ورني انسان عادي متي وايا عودكاس هو دغيسناي وحانو دغيسن دونا عودد دورا انا لو سو ديري ايان دغيسن دونا بل ان ايغنا عودكان هدي الهي او كرال نقد اسغونا وان ايغينا ان شاء الله معلن جيرو جوق وار هلكا كغا هيبا خوري والله انا قبو دوكا غوبيس اي مكريدا ملغيس اي جبوتي بيرو لاغا حكومو معلنو انا حوغال وار شاو ما تا سومال هيل بكاغا باهانت ميل كاستو جوق افوف او ميل ول وخي وخي جيرا كشك وار انا اد خير وخبا قرينا سي دابا okay waxba qarin sida aadana ku soo war dawladda Soomaaliyeed waxa ka dhalatay wakiil la garan waayay la burburiyay sayidkii Ilaahay oo sidii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa weeyay ee macalin Umar Sharabaha dhulka ugu xiray marka waxa maanta inay Soomaali si jirta la duulay baro maleene laakiin dadal maanta ay ku xirantahay arrimaha ay ku xiray aadana waayay bal codad farabadan ayaa meesha yeela waan eegayna walaal macaane aadanow walaal macaan waan ku sayid ee assalaamu alaykum aadanow walaal waan ku salaamiya salaanka badiyad habartii xalay meeshan ka hadlaysay horta waa gabadh Soomaaliyeed aan leen rigaa inaan ay marhaba laakiin waxa weeye wixii aniga horta aan dhilahay gabadha ba u jawaabay waxaan rabaa inaan u sheego maamada wax baa ka qaldan horta horta qoomiyadda ay u gaftay maanta waddankan Soomaaliya horta Soomaali baa leh Soomaaliya Soomaali baa leh qoomiyadda ay caynaysana maanta waxay madaxweynuhu u yihiin calanka xidigta ku taala oo kooban shanta ka kooban ayay maanta madaxweynuhu u yihiin waddanka waxa weeye nin alaalinkii macnaha daacadda ah oo wanaagsan ayaa raaya Al-Shabaab iyo waxay sheegaysa oo dhamaala iyo saan isan waa ay leedahayna waxa weeye wiilka iyada eedada ay u tahay oo la leeyahay roobla baahane soo ma ahayn ninkii inta isbaanada xamar dhigtay kasoo qaadiyo dowladda burburiyey oo bay dhaba keenay oo lafta garay iska soo fujiyey oo keenay Kenya keenay oo rabay inuu Cabdulhaab uu halkaa ku dilo waaba dila xaggiisa waaba ka dhintee ma fahantay oo haddana igran iyo xildhibaanadii qaaliga ahayd dili soo asaga ma ahayn iyo mahad salaad macal xasan sheekha ku dar oo maryo gudgudna loo xirnay maxay waa la weysa dhuweys kuwaas Al-Shabaab bay yihiin yaa maamada inay iyada rabta isbaare kusoo kortay oo isbaare guri isbaare ay macnaha ay ku qabsatay ay degan tahay hadaladeeda ayaan ka dhiminay waxay wacaynaysana mahad salaad iyo ay wacaynaysa iyo macnaha madaxweyne xasan sheekh ay wacaynaysa in waxa weeye
horbay waxaa loo yiri moogtahay macaaradka waa tii lala macaaradkii anagana caaya waxay daba haysaa dad nabad iyo nolol ka tirsan oo dadka daacadda ah macnaha way caysay wax la caaya ayay raadin og joogo oo ay u liibta tugudan dadka baabicisay oo moolyaanta meesha isugu maaday isbaaradii ay wadaa hadda dadka bay isbaar u dhiganaysaa habar yahay ka lahaa idaacaddan kuma khuseysa habar baa loo hayaa habarihii baaba kuu jawaaba ani waxaan kaaga jawaaba malaha laakiin waxaa ogaataa qowmiyadda aad u gaftay mayda iyo maxaa inay maanta ay u yihiin madax saas ugu habar yahay waayahay hadaaya waxaan dhagaysanay jabuuti haddana waxaan dhagaysanay n f d soomaali galbeed waxaan u eegi doonaa haddii ilaahay uu ka raali noqdo may waxaan dhihi lahaa jabuuti aan dhagaysanay haddana n f d soomaali galbeed ayaan mar aadi doonaa haddana haddii ilaahay uu ka raali noqdo bal soo dhowow soomaali galbeed assalaamu calaykum waraxmatullaahi walaalkii qaali sheekh aadanow horta naagtii naagtii waa ku daba jiraa waxay iila cod ekayd tii ayaantii dhahaysay farmaajo suma wallaahi tii bashahay disho tii bisho waataan u dhintaa shan boqol aadanowtaasa ilaadanake horta waa u jawaabi lahaa naagtaas waa u jawaabi lahaa adaana maxaa whatsappkeeda dhulkan la dhici lahaa ama intaanba u marsiin lahaa haddaad ii ogolaatid haddii kale whatsappkeeda waa helaya horta naagtaas waa u jawaabayaa oo mylane afka ku taagtay yaa inta madaxirataana ceebeeyaan ku dhahay naag mylane afka ku taagtay xataa aniga xataa jifaaday aniga xataa jifa igu tahay inaana dayn mylane waa qaran maasha allaaho meeshay ka kulushahay meesha ay ka kulushahay waa qolad inda caddaan u malaynaya waa qolad maxaa webiga gadan jirta miya yaa waaye yaa horarkii miya talow horarkaa anaga dhahnaayo aadanow horarkii miya ma aqaan wallaahi waxay tahay ma horarkiibaa talow ma oshi waa heli doonaa calaayi xaal lakiin wax yar waxaan kuu soo gudbin lahaa xawaadle iyo mylan u sheeg maamulka mylan u sheeg lafta garan u sheeg cali jeete cismaan u sheeg afar kun horta abgaal iyo al-shabaabkii oo dhulka kan deganaa dhulkooda deganaa ilaa xarar dheer waa heshiiyeen waxayna ku yiraahdeen hadii lagu heshiiyey odayaal watay soo direen xabadiidku dhulkana waa idiin banaynaynaa waaba iska dabaasheen xataa aadaya bal waa tagay iyadoo xabada dhicin xataa abgaalkiisa waaya soomaali galbeed waan dhagaysanay waxaan eegi doonaa haddana galmudug ayaan aadi doonaa galmudug ayaan fiirin doonaa aadana gariis allaha ku deysto cimrigaaga allaha dheereeyo aadanow aadanow cimrigaaga allaha dheereeyo aadanow cimrigaaga cimri toban jibaar allaha kaaga dhigo cimro aadan griisow waxaan kugu jeclaanay soomaali kugu jeclaad haliyey walle iyo bille nimankii iswael yaa iskugu tegay nimankii iswael iskugu tegay nimankaas ayaad kamid tahay nin wiil wanaagsan ayaa tahay wallaahi wax walba ayaa sheegtay inuu tuugtamo dhiiqo inuu tuugtamo wax walba inuu tuugtamo xataa ruufiyaanimadiisaa sheegtay cimrigaaga allaha dheereeya cimrigaaga cimri allaha kaaga jibaaro waxaad ka shidataa hadaahdaa waxaa ka shidataa dambajiriid waxaa ka shidataa kashida qardaas ka xira ka xira qardaas dambajiriid shartood allaha ku dhaafiyo maxaa aadana giriisoo cimri dheer iyo caafimaad suuban walle markaad heestaan samaysa hadaahdaa halisteeda wadatee hadaahdaa halisteeda wadatee hadaahdaa halisteeda wadatee hadaada damba jidiid markaa u samaysa wax fiican samaysa damba jidiid ceebtooda ayaa banaanka soo dhigtay ceebtooda ilaahay waxaan ka baryay cerbarqa ilahay inuu ka dhigo ilahay waaba ka dhigay sidaas ayaan kugu ogahay shaqo wanaagsan horta way waxaan eegi doonaa haddii ilaahay uu ka raali noqdo banaadiraan eegi doona haddana banaadiray soo dhowo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu
أما أنا هرت تانيخ نوير أو غامن رمي إنن كاغشان كي أمدن الدنة أتاهي إني دنستان وكستي أمليها وحان لعنى إنت كهر إسلام تو أو أي بيبلا دهاي أو رنحمر إيهم معرفتان صراح جوكتي وحوغو سياسة سياسي إيه سياسي سياسي وويني بإهد بحيتيري وحماني شاية تلواني وحواي أو معرفتا أو هور قرير هور قرير إيه أبقال معرفتا إسبوك دباين إهد وبدير طب إسكا كعيهاين إسلام تي بحيتيري أضياشي إيه دليرتي شرس بحيتيري ما أنتو وحان الرلا إنا معرفتا أقلنا كينو أنا فكر وحان خبا نوال ببندوق أصو قطس إيه تيري بندوق محل صوغة مرك فرقوي وحواي كي محل لاي إيشاك يقول لحلة ناري إي فرقوي مرك وحاد لعدي محيطيري ما داما مغالا دان أو حالا دادا إسكا حنتا نوال بسخافك أكورا مخربكي هدي لغار حبت كورا أو قمو سخافكي على كورا حبت كورا أو قمو ماشي حبت كيرت وحواي حبت حبتك قوشا موها إي تيري الو باي ما حكدمها معلمو وحا لعدي حبدي مخربكي مركي لغاري سر ولبا وحواي دبخ ولبا حبدا لغمي سخافكي سكورا لكوري حبدا لغمي لم حبس دحبا لغمي بس ديا ما عرفتا لو سو دكتي وحا لعدي ميت كمال ولبا اسكيالي مكته ميت لغار لو سو صارتي ماشي الباب كله لو كاني والله إيه بالله هدي أط طل هبر قدري أبقل إيه كد هبر قدري وحي كد عصام أركت على الحمر ميت كان ماركت حبضي أط حالي كور وقنتين ميت كان نمن كان ماركت دي جودان الغربان دي ما أنت لما دي على ديبي ما همينك كلام سدح على ديبي إلى هدي سكوريا حالي يرن بيبي أدي طل حمر نوكانتية قريه هنا وشذي هنا ماركت دت كاس واي dad kan sawaay may uu ko shimbir mi hadda ma soo socdaan ma biwooyin dulkum ku socdaan markaasan marka waxaan waay dadkan iimaanka allah usugo iimaanka allah agani iimaan mal waxaan ku dhahay duqdood in doobkood wax dhacoon leey rabaan wala jifoo jeb dadoon leey lugu jifoo wala soo kocoya jeb dadoon leey lugu soo kocoya marka macallimo ilaahay ku xafido dadkan uno kan ilaa ana mootino soo dacay hada maanta meel oo amin ma aamin bulad amin ada joogta insha allah ducadeena kula jirta wax sharna arkeesid aan macallimo hada gabadhina saan leen usoo hadla horti shuwan badnahay koona wax a sheegina lahay laakiin hada gabadhi saan leen usoo sheega eetot ii wax dibkeen deesteen ku soo sheega كوان إلهي أنا خبت كوان أدوين منو ربان آخران منو ربان محاد عين ورها دي هدى لنهو ورها يا الهيب الله ياسو دي الله هدى لدهو وانت تاغت دور حالو لي أنا جامع شن دي لأي ما معركتا أذين انسو دي لي فيري نار تيسكو دي دو يا موهو عذاب تيسكو دي دو عذاب مكو ربو جنة مكو ربو أدوين مكو ربو نولو مكو ربان الله أنا خبت كوان kuwan alaana qabto waxaaliin uu ko ti ku oo ka gudisantahay ma aragtaa waxa kooda ka gudisantahay ilaahay anaa qabto kuwan nolosha ee kale inay noolaadaan ay rabaan ilaahay anaa qabto maanta waxaan ku dhahay dad badan oo iska xamaalahay oo xamaalada ay iska soo naqdeen gurigooda joogan seelayaan wadada wal iska xira markoo qaraxa loo xira markoo dadaa loo xira markoo waxa loo xira ilaahay kamay كون إلهها كمان أرزاق الضاد إرك الله أجلين واي بنادر إيادنا واي هذا الشيء وان أرقني عددكوا أي بدايهين وحن إيجي دونا حدنا قبل كلا إذن كاسو ساري دونا هدي إلا يكرر لنا قبل أورتو أكو صلاة كنت لن ميا من قارية ونصب دلاتك حق عارتك هذا الشهر soomaalidu qofka xaq ka hadlo waa kareehiyista mar farax teeda kala waxa tahay ninkii lagu heesay culiidii dadka ninka ugu ildheer ba ugu waxaas amay shakadi ma garanayo ninka ugu ildheer ba dadka ugu ayaan darar ha ninkaas tahay kowde horta inta badan waxaad garanaysaa waa wada garanayaa qabiil iyo doofaarnimo hoosta ugu wada jirto
Somali inta badan intaad karanayso waa karanaya laakiin mid walba wuxuu isleeyahay ma inaad eerkaabaad wax ka sheegto inaad eerkaa dadka xadeedda inaad eerkaa dadka dilo laakiin adiga inaad adeernimo kuma hayso kiina iyo kan ummadda kale isku sibaad u karbaashtaa waxaana tahay laytulkhadar ummadda loo soo diray masaakiinta aan codkooda bogan karin minoritiga iyo masaakiinta iyo dadka jaafaajiri qaaba masaakiinta oo cidna dilino qori qaadano aan eedaysnayno masaakiinta oo xaqoodii la cunayaad u hadashaa oo dili in la dilo loogu darahay iyo ciidamadii saraakiisha la leynahay in adeero waxaan ku leeyahay ilaahay waxaan kuu weydiinayaa cabdigaal iyo caafimaad malaa'igaha ku ilaaliyeen meeshaa tagtaba farxad ku noolow in adeero warkaaga waa ku diirsanaa inoo soo tuug hadduu walaalkaa yahay hadduu qoro kale walaalkood yahayba tuug malaggiisii adaa galay tuug malaggiisii aadan oo adaa galay aadanow janno firdowsa adiga labadii ku dhashay ba ugu duceeyay inoo wad ilaan macalin kale wareega dhagaysta miyirku iima dego war macalin macalinka masaakiinta tahay masaakiintaadu hadashaa masaakiintaadu doodaa aawa soomaaliya xaqeedii aawa laba nin afar nin baa cuntay aawa magacii aawa sharafkii aawa qaymihii soomaaliya war aadanow shaqo fiican baad haysaa war aadanow shaqo fiican baad haysaa hawshaada wada cidna ha u joojin habartii xayaataacaysana waa maqlahayo mooryaanta tii ugu weynayd ahay taasoo qalayaa warkeeda dhagaysto war shaabuug la dhacyada lafteeda habar hadday kusoo doorata habarnimaha ku dayn war wixii kusoo doonta xaqa baa ku taagantay baangad qoorta oga jira baangad hadal oga dhig hadalkaagaa baangada ilaahay baa qawida ku siiya xaqaad ku doodaa xaqa masaakiintaadu hilisaa waa kugu diirsanaa aadanow codkaygaa soo daa ummadaha maqasho habar dahabaa la ydhahaa habar dahabo walaalkay aadan ingiriis ha noolaado aadan ha noolaado adigu allaha kaa qabto cumri dheer baan kuugu ducayna adig iyo labadii ku dhashay janno firdowse allaha geeya aadanow allaha ku xafido allaha ku xafido noowad warka noowad way puntland inay ahayd in kale waan dareemayaa idinkaa kala saaraya waxaan eegi doonaa haddii ilaahay uu ka raali noqdo macnihii waxaan eegaynaa xagga iyo somaliland miya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu macalinka lugeeya macalinaadanoohu ii waran ii waran beryahan anigu haya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu macalinaadan macalinka lugeeyow wallahi gacan baan kuu taagay horta waa qoslaa khayr allaha kusi waana kuu duciya wallahi waa kugu farxaa wax allaale wixii warbaahin ahayd oo dhan waa nacay taada unbaa igu xidhan maalinta aanad soo gelin madaxay xanuun xanuun baaban qaadaaba marka waxaan ku leeyahay dallo ma hayno dad ma hayno duunyo ma hayno ciidan ma hayno ciidankii lagu tabcay shanta sannadood la dhisayey waxaa laga dhigay baal gorayo la kala saydhiyo dabayl kala qaaday waa wax la dilay iyo wax la diray iyo wax la dagay marka waxbay nooma noola hargabbaa ihaya horta iga raalli ah haddaa codkayga waxba ka fahmi weydid hargabbaa igu dhacay marka waxaan kuu sheegayaa walaalow dabal qushaash in layska qabto weeye maanta geela aada sheegtay tin meeshaa lagu qalayay waa dadka la sirxayay hadda waxay rabaan kursiga inay sixirun ku haystaan odaga layado cumar hebelka cumar geela isa sixir ku haysta muuse handaraab baa ku haysta dani calool weynaa ku haysta dhammaan waa wada sixir roolayaal dalka sixir baa lagu daaduumiyey dalka dadka dunidu waa sirxan tahay maxaa shacabku la hadli waaye saddex konteynar oo sunabaa maalin walba loo keenaya qarax halyeeyadoodii baa badheed loo dilaya madaxa la wada jaraya marka dadku ma hadli karaan waa adhi adhi baa laga dhigay adhiga waraabu markuu soo dhaco midh buu kala hadhaa waa didaa midh kalaa lagala hadhaa waa didaa midh kalaa lagala hadhaa marka camal dadkii xoolo xawayaanaa laga dhigay caqliga xawayaan baa laga dhigay gaajana waa haysa carabina waxay doonaysaa inaanay soomaalidu madaxaba kor u qaadine ay iyadu u daadiso makarooni dhacay iyo galley dhacday iyo iyo sun iyo waaba ay maraakiibta uga buuxisiyo qaraxyo
مركز سوالي دار يو سعوتي داني كسعوتا من دمكا سيسي إلهي با أم مقن لكن هذا واحد دفاعنا أون وحويا ميلان وما دفاعنا ميلان هدي للدفاع وما من القبلات كسا هدو ينوبط هدو ينوبط دادو نحن مراني إنت كرونا من مركز وابد بادي دونتا نهيران وابتايس حرين إيسا هذا با واحد انكا عدسان إيا إنا غرب والبابل دوتا مقبو دمال قشاش لوكا هلالا نعي دوتا إنو قبو يا ورونا دالكا يا دالكا بابينا يا وي ما يلم بابو دبين ما يلم أتكم هدي انقري دوي عبرت ايت اي او مقتار رو افجاك ترتر هايت هرقا اساما اشامو شامو والله اكو بالله الا هرقا شامو بالديدي اسي ديوش كو هضل كو هضل الشاك لاري مشيغو دبات اردي اي مساكنين جيسي دي مشيغو dagaal ku meel isin ku wada imeelana an malayay misle manku hadal aho buseeri wal bedeli ala dheerinka bedeli harga isama hadiyo dad eeyin lanka ku hadali oo ilaahay inka mahdiya inta shukriyay ala dheeru codku haska furu dhe binnaanka hadika dhe beer urtu ka ila idaali amharada afka galin sheekh shariifa hay dagaal yahani irufiyani wal dilaa wal matmaatalese kulli abd qayb diid ka jar moosa suudi ka jar jinni ijaan wal iyo ku dhaladi oo haddab madaxdooyada ka jar ma sheegayaan muqtar shireys muqtar fil kasta bad ay gurne eeya afka dheer leh anaga ka elineyne haday soo hadlaan codkan u soo dee kulli inta dhibaato dhacday eega loo haysta eega keene hotel shaamo diide xilka waa ka qaade al dheer ay u dhiibe harga saama kulli zoobe ninka ku xamdiya ilaahay al dheer oo ahay naarta allah idan ku waari dhe beer i barbagaar ma sheegayna codkan soo deey ha qarin waa yahay somaliland aan tagnay jabuuti baan tagnay somali galbeed baan tagnay nfd baan tagnay puntland baan tagnay galmudug baan tagnay banaadir baan tagnay waxaanu tagnay mainland halkaasaan ku soo koobi doonaa barnaamijkeena garoonkana uu idin furan yahay bal dheeldheela insha allahu tacaalaa baarlamaanka waan u dignay xaqiiqadana waan u sheegnay safarka xasan sheekh maxamuud aan sii sheegnay ujeedkiisana waan sii dhammaystirnay biidnillaahi baari acbaa siraajina annaga garoonka bannaankaan ka joognaa weli qofkii dilay in la dilay kama hadlayna hadda maalin kalaan ka hadli doonnaa muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato ilaahay aan ka wada cabsanno adduunye aakhira aan u shaqaysanno camalkana ilaahay dartiisa u qabo maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii eebe uu arkayaa sahaydana badso safarku waa uu dheer yahay xamuulkana iska yaree kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan walaalayaal naftaan la isu dhiibayay la isma siini muuqaalkan muuqaalka xiga koor haddiina la kala qaato ballantannadu waxaa weeye inaan ku kulannaa xawdkii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam idama leejanatul firdowsa